بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي سود وهذا رنتي وحن كعب سنة أمريكا ناد مقال كي قال قن سوي ذان آدي أنا كلا بعدني مدة بظن إيه كلام قني رنتي أنا بس أقول صلا هذا أمريكا سيدا أسكو في ريو في ديوز كي هورنا عم برديكو رنتي لا بقف وكل الدوان أيان هاي مدة سنة ده أيان وحامل أنا مر وحام صوتور موي أنا في ديوز أنا سود جينين رنتي عريمة قاصة أيان كم قنا أذين كنا قريب أيان كتير أنا في ديوز كورنا جوجي وايو muddo laba sano iyo ka badan waliba ayaa waxa ag taagnaydeen 13,000 qof ah ahaydeen inay waxaad markaa 100k macnaa motivation ku inuu adinkii ka mid ah in ka imaada ayeen iyo dhiirigelinta dhinkii inuu ka imaada ayeen fahmiisiin insha Allah hadii la hadmo channel kana soo subscribe kare video ga like kare share kare insha Allah hadii la hadmo barnaamijyo badan oo wax ku ool ah ayaan soo wadnaa insha Allah hadii la hadmo caawin waxaan rabaa inaan idin kala hadlo ama aan idin soo gudbiyo insha Allah hadii la hadmo barnaamij aad muhiim u ah een runtiina saxaabadan ayiga hadlaysay su'aaliga soo wadiinaysay lahayd een barnaamijkan maad ka soo hadashid markii runtii gala noogeen ka soo hadal ay waxay ilaahay war anaga een walba si ana maxallaha personal noogu sheego noo dhe barnaamijku waa saan sagaana laga apply kareysta een saana loo wajaha barnaamijka magacisa waxaa la yiraahdaa EB3 visa ayaa la yiraahdaa waa qaab shaqo ayaa wadanka Mareykanka lagu imaanaya pathwayska wadanka Mareykanka lagu yimaado ayuu ka mid yahay ama qaababka wadanka Mareykanka lagu soo hijroodo ayuu ka mid yahay waa qaab runtii permanent residence ku siinaya ama deganaasho wadanka Mareykanka oo joogto ah ku siinaya sida DV program ko kale ama green card loo rigo kale ayaad waxaad helaysaa deganaasho toos ah ayaa helaysaa okay waxaad gaari kareysaa dhalashada wadanka Mareykanka benefits kan ka hadlay muddo ama faa'iidooyinka barnaamijka tusaale kale qaab shaqo ayaad wadanka Mareykanka ku imaanaysaa waan sharxi doonaa processka iyo requirement-igiisa laakiin barnaamijka horudhac idin ka siinaya qaab shaqo ayaad wadanka Mareykanka ku imaanaysaa marka shaqada ku imaato sida barnaamijyadii qaar oo Canada kale maaha oo tusaale kale waa inaad employer-kaas ama loo shaqaaleyaa waa inaad ka ag fadhidaa muddo inaad ag fadhidaa oo contract ayaad gelisay soo maahan barnaamijyada qaar kan waa ka tagi kareysaa employer ka waqti kale isaga ma qofki loo shaqeynayay state kala deegi kareysa waxa sameyn karta green card ka heli kareysa oo deganaashii wadanka Mareykanka oo aan caayimnayn oo permanentia sidoo kale waxaad heli kareysa dhalashadii wadanka Mareykanka gaari kareysa okay barnaamijka magaciisa waxa la yiraahdaa EB3 visa ayaa la yiraahdaa waa barnaamij shaqo saddex qaybood ayuu ka kooban yahay qayb waxa la yiraahdaa waa skilled worker ama waa xirfadle shaqaale xirfadle ah qaybna waxa waa professionalist qaybna waxa waa unskilled worker ayaa la yiraahdaa ama shaqaalahan macnaha maxaa lahay wax xirfad aan lahayn tusaale kale skilledka waxa laga rabo oo mainka ah waxa kamid ah tusaale kale inaad hesho shaqo job offer inaad hesho oo aad cambry job offer aad kasoo hesho sidoo kale waa inaad haysataa 2 sano khibrad shaqo ah ama 2 sano oo training ah inaad haysato oo waxbarasho ah okay training-ka marka laga hadlayo wax kasta oo post graduate ah macnaha maxaa lahay post secondary school ah oo aqoon kasto ah ama bachelor ahaato ama wax kasta ahaatee wax kastoo ka dambeeya high schoolka ama dugsiga sare ayaa loo tixgeliyaa oo sidoo kale waxay noqon kartaa xirfad gooni oo lagu tababaray oo 2 sano qaadanaysa tusaale kale alxanle electrician ama qofka dadkan korontada ka shaqeeya ama skill kale oo aad barata ayuu noqon karaa marka skilled waa noocaas professionalist waxa waa inaad degree jaamacadeed aad haysato oo ugu yaryahay bachelor-ka ugu yaryahay sidoo kale qoloyinkan unskilled-ka ama qoloyinkan aan xirfadda lahayn waxaa shuruud ayagana u ah inay haystaan khibrad shaqo oo 2 sano ka yar iyo training 2 sano ka yar training waxaa loo jeedaa sidii hadda aan sheegayo kale xirfad caadi ah inkastoo aan ayaga xirfad laga rabin laakiin haddana waa boost ama macnaha maxaa lahay fursadaha ayay sare u qaadaysaa okay barnaamijka marka process-kiisu muxuu yahay barnaamijka process waxa waaye marka hore wuxuu ka bilaabanayaa barnaamijku job offer ama employer-ka ayuu ka bilaabanayaa ama qofku wax shaqaaleysiinaya waxay ku siinayaan shaqo ayuu ku siinayaan ama inay barnaamijka kaasoo hayraan ayay ku aansanayaan kadib waxay application u dirayaan qolooyinka la yiraahdo dole la yiraahdo ama department of labor-ka la yiraahdo waxay leeyihiin qof macnaha maxaa lahay noo shaqeeya oo shaqada noo qabto wadanka Mareykanka waa ka weynay unskilled kan xoogga saarinaa maadaama soomaalidu dad garab rota oo xoogsata ay tahay oo saas keliya aan ku imaan kareyno maadaama documentskeenina hadda aan la aqoonsanayn waxaan xoogga saari doonaa insha Allah hadii la hadmo unskilled-ka marka wuxuu ka bilaabanayaa employer-ki ama qofkii loo shaqeeleyahay oo shaqo ku siiya
waxa waaye shaqooyinka loo qaato dadkaas badan waxa waaye hilibka oo kale tusaale oo kale waa kambariyaasha caadiga ah oo macnaha maxalay aan waxyaaba aan skill ku baahnayn sida Amazon oo kale oo macnaha boxes la jiido waxyaaba noocaas runtii shaqaale noocaas aad u fara badanna waa loo baahan yahay barnaamijkan inta aan dib ugu noqdo sanad walba in cayiman ayaa la bixiyaa oo calan fiisa 10,000 oo kale ayaa la bixiyaa sanadadu way kala duwanaan karaan oo sanad walba in ayaa la bixi karaa laakiin way cayiman yihiin sanad walba fahmiisaa sanad walba cayiman yihiin sanad la gaaray oo dadkii loogu talagalay sida green card lottery oo kale ayaa taqaaniin 10,000 qof lasoo loogu matalagelin sanad ay wada imaadeen kuwan xajmiga loogu talagalay ama tiradii loogu talagalay barnaamijkan EB3 visa ma jiro sanad ay dhacday sanad walba way ka hooseeyeen oo calshaan haddii 10,000 oo kale loogu talagalay 5,000 oo kale ayaa imaanaysay marka waa barnaamij fursado badan ay ka banaan yihiin haddana qolooyinkan demokraatisku ay dabada ka riixayaan ay rabaan in macnaha maxalla si fiican loo tixgeliyo oo dad badan ay ku yimaadaan dalyooga aan loo ogolayn waxaa ka mid tusaale oo kale india waxaa ka mid a china ka mid a labadaas waddan looma ogola oo weliba adduunyada dadka ugu dadka badan ah okay haddaan proceska usoo noqdo ama habkii la raacay iyo meeshay ka bilaabanaysay proceska iyo macnaha maxala meeshuu ku dhammaanayay kuwa wuxuu ka bilaabanaa inay job offer ku siiyaan ama ay shaqo ku siiyaan dhahaan shaqadaas ayaan ku siinaynaa ay ku dhahaan markii shaqadii ee iyagu ay ku offer gareeyaan ay ku dhahaan waddanka maraykanka imaad shaqadas ayaa noo qaban doontaa kadib shaqada sidee lagu helaa waa wax kale waa tobi kale laakiin proceskan rabaa inaan idiin sharxo okay video kale ayaan kasoo samayn doonaa insha allah haddii laadmo siyaabaha shaqada lagu heli karo marka in job offer lagu siiyo kadib qofka employer-ka ahi waa inuu form buuxiyaa form la yihaahdo e t waxaa la yihahdaa e a t waxaa malaya inuu ahaa 1989 formkaas fee ayaa laga rabaa ama lacag ayaa laga rabaa employer-ka qofka loo shaqaaleeyaha ayaana bixinaya wax kasta oo waddanka maraykanka gudihiisa ka dhacaya oo processa ayaga ayaa qaabilsan okay marka formkaas ayay department of labor-ka u dirayaan markuu diraa waxay leeyihiin dad ayaan u baahanaa noo shaqeeya qofka loo shaqaaleeyaha ayaa dowladda u diraya haddii lasoo ansixiyo loo ogolaado oo certificationka la siiyo labor certificationka waxa la yihaha haddii la siiyo kadib waxay u gudbayaan qolooyinka immigrationka ayay u gudbayaan oo la yihaahdo united states citizenship and immigration servicesska la yihaahdo ayay u gudbayaan kadib form kale ayay buuxinayaan la yihaahdo I-140 la yihaahdo ayay buuxinayaan kadib markay buuxiyaan formkaasna fee ayaa laga rabaa ayaga ayaa bixinaya lacagtu intay laagta haddaa ma xasuusto laakiin labadaas formba ayaga lacagtooda bixinaya kadib waxay leeyihin dadkaanaan dowladda ka codsanay oo department of labor-kaa noo soo ogolaatay waxaan rabaa inaad dadkan noo keentaan markaasi waxay fiirinayaan review ayay ku sameynayaan kambanigii ama shirkadii wax shaqaalaha codsanaysay inay dadkan kafaalo qaadi kartaa la fiirinaya tusaale kale waxaa la fiirinayaa financial statementskooda la fiirinayaa waxaa la fiirinayaa tax returnkoodii ayaa la fiirinayaa waxaasoo dhan ayaa la fiirinayaa asadka ay leeyihiin ayaa la fiirinayaa shuruud waxaa u ah marka kambanigaas sidaa sameynaya oo wax codsanaya inuu haysto 10,000 oo dollar iyo wax ka badan lacag ah sber inuu haysto ama asad uu haysto ama dhismayaal iyo wax noocaasaa loo jeedaa okay marka halkaas markay marayso haddii markay approve gareyso oo macnaha maxaa lahay qolooyinkan immigrationku ay u arkaan inay dadkan wax keeni karaan kadib waxay gudbayaan waxaa la yihahdo national visa center ayaa loo gudbinaya kaiskii waxaan leeyahay dadkan ayaa waxaa loo soo ogolaadaa dadkan inay u shaqeeyaan waddanka keenaan annagana markii aan dhaqaalooda fiirino way keeni karaan they are financially viable ama waa dad isku filan dadkan u keena national visa centerku markaas waxay sameynaysaa case number ayay siinaysaa oo qofkii la keenayo case numberka waxaa loo dirayaa qofkii la keenaya loo dirayaa markii uu current noqdo oo xilligii interviewga laga qaadilaa la keeni lahaa markuu gaaro waayo case numberku number ayuu ku socdaa soo maa numberka qofka marka la gaaro ayaa loo dirayaa qofkii waxaa leeyahay waxaa soo buuxisaa form la yihaahdo DS-261 la yihaahdo sidoo kale waxaa leeyahay documentiga noocaana iyo macnaha maxaa laahay waa inaa waxaan soo sameysaa DS-261 wuxuu lamid yahay DS-260-gii aan ka hadli jirnay oo green card lorriga uu lahaa ayuu lamid yahay informationka ayaad ku shubaysaa kadibna si online ayaad usoo samid garaynaysaa sida kii kaleba loo samid garay jiray markaas sidaas samayso oo aada soo geliso waxaad soo diyaarsanaysaa kadib documentigaaga ayaad soo diyaarsanaysaa documentigaaga waxaa ka mid a certificationska ka mid a waxaa ka mid a passportka ka mid a laba sawiraa ka mid a inaad caafimaad marto aad qof
aan wadanka Mareykanka caafimaad darro kusoo siyaadinayn aad tahay caafimaadka aad justi aad iska soo qaadaysaa wax allaale iyo macnaha maxaa lahay foomkii DS-261 markaad submit garaynayso wuxuu ku siinayaa qeyb oo confirmation waan dirnay foomkaagii waa loo diray visa centerka soo maa meesha ugu dambeed waa kasoo daabacanaysaa isagana waxaad sidoo kale kasoo aad soo qaadanaysaa qofka loo shaqaaleeyaha ah waraaq uu kuusoo diri doono oo ku dhihi doona calashaan aniga ayaad ii shaqaynaysaa shaqo noocaas ayaad ii qabanaysaa dokumentigaas oo dhan adoo isku wadatid ayaad maalintii appointmentiga ama ballanta lagu qabtay keenaysaa markaasaad interviewga laga qaadaa interviewga laga weydiinaa waxay saxayaan calashaan in trainingkii loo baahnaay qeybtii aad dooratay fiisu laba saddex qeybood oo lahay soo maa professional skilled iyo unskilled ayuu ahaa soo maa mid walba shuruudihii ayaa laga fiiri doonaa qofkaanu training hadduu skilled doortay oo skilled inuu waddanku yimaado doortay qofkaanu ma haystaa labadii sano traininka ahayd ama labadii sano experience-ga ahayd haddii uu professional joogta qofkaanu ma haystaa macnaha maxaa lahay shahaado ma haystaa okay marka shuruudda ugu weyn ee laga rabo waxa waaye employer-ka laga rabo waxa waaye waa inay xaqiijiyaan inaysan dad uheysan oo qualifier oo u qaban kara shaqadii mareynka inaysan uga heysan sidoo kalena inay ku siiyaan job offer inay ku siiyaan waa intaa waxa ugu badan laga rabo kadibna waxaa lagu ogolaanaa inaad waddanka mareykanka imaato barnaamijka si guud ayaan dul maray inaad fahantiin uun wixii aad su-aalo ka qabtaan insha allah hadiilaad ma isoo weydiin kartaan waanan kaga jawaabi doonaa insha allah hadiilaan videos kale ayaan samayn doonaa haduu siyaan u dhafarsanahay barnaamijyada qaar masii geli kara insha allah hadiilaanmo laakiin haddii xitaa foomamka iyo waxaas inaan ka hadlay aragtin insha allah hadiilaan si dhiib ayaan uga hadli doonaa binlaal kariim barnaamijkuna waa muhiim qeyb walba video ayaan ka samayn doonaa saddex qeybood u ayaan idhi soo ma professionals skilled iyo unskilled videos dhiib ayaan ka samayn doonaa qeyb walba laakiin hadda introductory ahaan ama horudhac ahaan ayaan barnaamijka inkaga hadlaya saxaabay khayr baan inii dhaafay wixii aad su-aalo ka qabtaan insha allahu soo weydiiya barnaamij kale oo video kale oo su-aalaha iyo jawaabodaan ka samayn doonaa hayl maaminina inaad channelka subscribe gareedaan video sii share garaysaan insha allah hadii laadmo sidoo kalena laa garaysaan waa waxa keliya aan horumar ku gaari karno algorithmka youtubekan waxa waaye video qof walba videoga arka ah insha allah hadii laadmo inuu like ku booba haddii aad laa garayso dad badan ayaa lasii tusaaya aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haya aqoonso weynina